حكومة سومالانا waxay ka jawaabtay hadallo maalinta sharaxeed golaha baarlamaanka dawladda Puntland ku horjeeday madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaana ku eedeeyay mid culad ka wada deegaanada gobolka Sool. Gobolka Sool keenistiisa ciidanka malaha uusan la socone waxa ciidanka keenay dadkii deegaanka u dhashay waxaana madaxweynaha dalka markaa ka ahaa Taahir Riyale Kaaxin ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay meesha gaareen 12 sanadood ama 12 sanadood ka hor isagoo markaa cidba magaciisa ma aqoon marka ciidanku meesha gaareen uu leeyahay Muuse Biixi baa ciidankeena goobta ay degan yihiin markuu gaaray siilaayana madaxweyne ma ahayn ninka la yiraahdo Muuse Biixina iska bedel taariikhda iyo siyaasadda dalka iyo soo jireenkii Soomaaliland ayay muuqataa inuusan wax sida ay wax isu soo bedeleen ka warhan dowladda Soomaaliland dariska iyo in dowladda Soomaaliya la noolaato daris wanaag kula noolaato oo nabad kula noolaato way ka go'an tahay xukuumadda taladeeduna iyo go'aanka xukuumadduna waa kaa ciidanku jamhuuriyadda Soomaaliland leeyahay ee tukaraq maanta jooga ka shadiisa jooga ciidan dagaal ku yimid maaha waxa been in la sheegana maaha waa ciidan si nabada ku yimid oo sida uu ku yimid aan weli meel dhiig ku daadan dadka deegaanka ka soo jeeda dowligaas waxa aad iyo aad ugu noqonaysay xuduud noqon maayaan lascaanood iyo gorowga dhexdiisa weli meel aan lascaanood ahayn oo deegaanka Soomaaliland ee kale iyo deegaamada kale codkiisa iyo afkiisa kama aynan maqal waxaan idiin sheegayaa inaan hore uga hadlay oo aan ku iri Puntland dan uma hayse garowe dhul ay ku difaacdo xuduudka inay garowe caasimada dhul ay ku difaacdo ayuunbay u haystaan dadka intaa laamigu maray ee hostage-ka wuxuuna dalka u yaqaanaa lascaano laakiin wuxuusan ogeyn in dadka deegaanka uu ka hadlayaa ay from qow ceelaayo lasqoray ergaabo buu hodle ilaa iyo burco inay degaan ayuu salka warhay wasiir koore ayaa ku dheeraaday doorkii bulshada ka soo jeeda gobollada Sool Sanaag iyo buu hodle ay ku lahaayeen dhismaha Soomaaliland isagoona dhinaca kalena tilmaamay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay diyaar u tahay qancinta tabashooyinka shacabiga gobolladaasi anagu haddaan nahay dowladda Soomaaliland diyaar baanu u nahay inaanu la hadalno kuwa naga soo horjeeda oo aynu isugu nimaadno goob oo aynu doodno oo aynu ka wada hadalno oo waxa difference-keenna ka wada hadalno oo waxa faa'iido deegaanadeena iyo meesha waa ka wada hadalno oo isqancino ee aynu ka dayno xabadda aynu u soo wadno deegaankeena oo battle ground-ka laga dhigay sababta aan sidaa u leeyahayna waxa weeye cidda deegaanka lagu dagaalamayo ka mas-uulkahay waa dadka deegaanka aynu labadeenuba ka soo jeedno Cabdishakuur Haybe Kalsan TV magaalada Hargeysa.